doorasho laysku sidkay ma jiree waxaa laysku sidkay jabhadda buurta fuushan iyo doorashada madaxweynaha oo macnaheedu yahay ciddii qori haysata ama markaa wax dishay ama markaa wax dhacda uunbaa jaangoyn karta doorashada madaxweynaha iyo dimuqraadiyad habsocodka dimuqraadiyadda ee dalka waa khatar kale oo inteeda leeg waa wixii aan ka qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda waa wax brimitifea oo u ka okay, dhasho so, xanuunka ugu daran e laydhaha p p s power cychic power cycho syndrom baa layidhaha waxa weeyaan waa rabitaan kursiga madaxtooyada lagu doonanayo qori caaradii oo aad ti adduunyadu ka soo gudubtay oo afriko badankeega ka soo gudubtay oo imika xataa waddamo intay dib ugu noqdeen dhibaatada iyo distructianka ka haysta an arkayno walaalayaal maxal bay raadiyeen qoladaa ismagacowday mise xun bay raadiyeen iyo xiqdi iyo in layswada dilo iyo in qolo waliba ay mar buurta fuusho maxaa diidaya haddii qoladii waxlaysay ee dadka gumaaday ee dhacday hantida dadweynaha ee hantida hay-adaha dhacday ee weli buuraha qoriga la saaran haddii loogu amaal guday inay jaangooyaan doorashada madaxtooyada qaranka weli buurtii bay saaran yihina maxaa diiday inay shuruudahii sii kordhistaan ila intii hore waa laga aqbalay oo habar jecdo inta addala soo cararto taana ha la ogolaado tiraa madaxweyne or dhigto walaalayaal maxaa diidaya kooxdii hadday soo degto inay koox kale dhaaftay buurta fuusho ay tiraahda annagana taayada ha la aqbalo horta sunnahaasaa maanta la jideeyey oo ah sunno khatara mana aha wax aan aqbali karno mana aha wax ina wadi karaya mustaqbalka oo waa mugdi waxaan leenahay urur ahaan arinkaasi waa in laga hortagaa waa in meeshiisa lagu baabiiyaa cid kasta ay u gurmataa sidii ay arinkaa uga horn dibindaabyadana ay weliba ka dambeeyaan sida la sheegayo soo abaabuleen xisbiyada macaaridka iyo dad dibad wareeg oo ay ka mid yihiin xirsi xaaji xasan cali iyo boqor cismaan buurmadow oo aan ognahay intuuba inay ka shaqeynayaan weliba de distructionka wadanku iyagaa ka dambeeyo miishinka saan maqlay marka maxamuud xaashi cabdi halkii uu ka hortegi lahaa waad maqasheen inuu yidhi reerkaygiibay soo weeraray oo ururkaygii soo weeraray aniguna iyagaan raacay oo ururkii waanu sadqeeyey ururkaygii oo soomalilan ku wada jirtay oo xildhibaanada saddex meeloodo meel lahaa waxaan u sadqeeyey meeshayda haabar jeclo siyaasigii maxamuud xaasho horta halkaasu ku dhammaaday waxa aan halkaa ka daalacno ka aragnay oo noo soo baxay sawir ah dadka mahaajiriinta ee ka tahriibay xeebaha libiya ayaa waxaa layidhaha marka baa la buufiyaa ama doon baa la buufiyaa baca dadkaa lagu guraa xeebta bartankeega mawjadda markay joogtana waa la dalooliyaa maxamuud xaashi markab ayuu wuxuu ka buuxiyey somalilan oo cod kastaa ku jirto mawjadda markuu joogana wuxuu ka goostay lash habar jeclo usoo dirtay halkaasa inay ku qaraqmeen dadkii dadka dhan ee somalilan iskugu jiray ee halkaa ku qaraqmay wa xa waxaa ku jira waxaa u badan beesha aan ka soo jeeda anigu ee habar carfaan allayaa raxma raaximiin faataxada ha loo maro halkaasay ku qarraqmeen waxaan arkaynay xildhibaan maxamed abiib oo badweynta ka dhex qaylinayole samaterow samaterow waxaan leehay samater baduhuu ka tallaabay oo ee kuuma dhowey malaha sheekh xasan badhilaa ka dhowaan lahaa haddii aad u yeedhan lahayd oo ma garanaysaa kuu soo gurman kari lahaa si kastaba ahaatee waan u dirayaa maraakiibtii iyo gujisyadii waan u dirnay reer waaberi bay haayeen dadkaas mar walba oo la gacan bidixaynayey oo la kala xadayey wixii aan soo badbaadin karno waxa weyaan ururkii waaberi bay imanayaan maxamuud xaashina siyaasadiisii halkaasay ku dhammaatay iyo ururkiisii ciddii dooniyaha noocaasa u kiraysay beelaha iyaguna dee hadda kabacdi waa la arkayaa ka taxadiraan kaa intaasaan ku dhaafayaa xisbiyada macaaridka xisbiyada macaaridkii mar walba iyagaa dib u dhigayay doorashada haddana iyagaa qeyliyayo lahaa madaxweynaha waa loo kordhiyey oo wuu kordhistay waxa weyn marakala raq maxaa u dambeeyey taa lasii wado maanta waxaa dib u dhigay doorashadii sanadkan to tousad nty tiri dhicilaahyada ururada waxaa dib u dhigay labada xusbi labadii hore xusbi macaarid oo markii kooxdan is-abaabushay ay ku soo dhex tuureen sanduuqan xaaraanta ah ee in ururada sannad dib loo dhigo markiiba waxaa gacanta taagay musharax ciro daqiiqado kadib faysalna uu ku raacay soo maaha yaa dib u dhigay doorashadii sanadka dhici lahayd yaa dib u dhigay oo tnttwo tousand tnty for dib uga dhigay somalilan a idinkaan taa idin weydiinayaa iyo faysal <laughs> mucaaridkaa dib u dhigay waxaan idiin sheegayaa wixii technical problem ama farsamo ah ee commishanku markaa ay shaqaynayaan dib isku riixa bil iyo labababaan ogol <laughs> lahay <laughs> laakiin <laughs> haddii sharciga xaaraanta ee lala wareegayo la rumaysto ama two tousad tnty four ay gaadhaan doorashada ururadu hadda ka bacdi annagaa u kordhineyna madaxweynaha madaxweynaha qaranka annagaa u kordhineyna weliba u kordhin mayno labo sano laakin waxaan u kordhinaynaa ilaa maa shaa allah ilaa intuu batroolka ka soo saarayo taana sidaaha loo ogaado ururada siyaasadda horta laba arrimood oo qaladaad sameeyy labaa arrimood waxa weeyaan ta hore madaxweynihii qarankee sharciga sanadka ayo bishayna gu soo ilaalinayay markii uu saxeexay wax walba ee wax walba sidiisii ka dhigay ciidamadii qaranka ee lasoo rarayay dhibaatadii ku dhacday halkii aan iska agtaagi lahayn madaxweyneha waan dacweyney oo waxaa nidhi waa in lala xisaabtamaa saddexdii uguho ugu hore qole ugu horee dhawaaqay ururaday haayeen maxamuud xaashi docor gabose iyo guddoomiye cabdillaahi dahab waa in lala xisaabtamaa horta xisaabtii baa inooga soo baxday ururadu sianetaa ku qanca nomber on laba waxa weeyaan markii ay taasi dhacday ururadii qaar baa markiiba si deg dega oo habayaaqa arrinkan iyagoo aan iska calalin u raacay arinkaasina waxa weeyaan wuxuu noqday niyajab labaad waxaan idiin sheegayaa raqitaa maaha hawshana way socotaa ururada intii badnayd waddadoodii bay ku joogaan shirar deg degaan geli doonaa banaanbaxyo selmiya oo arrinkan dhibaatada samaynaya ee dhibaatada horka mugdiga ina gelinaya kasoo lagaga soo hor jeedaan abaabuli doonaa shirar aanu kaga tashanno dagaalka sharciyeed ee aan qaadi doonno iyaanu isugu iman doonaa intaana ma garanaysaa niyadda ku haysta waxa aan ku soo gebagabaynayaa oo aan doonayaa markaa inaan la hadlo guddoomiyaha guurtida saleebaan maxamuud aadan iyo golaha guurtida guddoomiye maal sanadkii hore adigaa waddankan badbaadiyey adiguo ilaahay ku waafajiyey aqoontaadii waayo aragnimadaadii in aad ku difaacdo oo kartoonkii aad ku daadifayso markaasi meesha lagu afgembiyeeyey ee cabdirasaaq khaliif iyo inta lamid ay soo abaabuleen maanta isla kartoonkiibaa wuxuu yaallaa dib loogu soo celiyey baarlamanku imika dhex yaallaa oo iyagoon garanayn ba badankoodu garan karin sidaan qabo waxa laysku sidkayo sidaan u soo sharaxayba haddana weli uu ku dhex wareegayaa wanay kugu soo laagi doonaan guddoomiye aday ku saaran tahay maanta mar labaad ay ku saaran tahay nabadgelyadii iyo mustaqbalkii somalilan weliba waxaa iminka la socda laba arrimood ko beeshaadii ku gaarka ahayd baa arrinkan iminka loo soo dhex maray oo abaabushay oo cabdirasaaq khaliif oo weli dibindaabyada ka shaqeynaya iyo xirsi xaaji cali iyo boqor buur madowba arinkaasi ay dabada ka wadaan markiibana ay taageereen oon arkayno laba markii hore kartoonka waxaa ku jiray keliya sharci darro lagu inqilaabaya hay-adaha sharci ee waddanka laakiin iminka waxaa lagu soo daray welio waxyaabo qarxaya oo ah in ciddii buurta fuusho ay jaangoyn karto oo qori lagu jaangoyn karo doorashada somalilan guddoomiye mudane guddoomiye mustaqbalkii somalilan maanta adigu gerbahaaga saaran yahay iyo guurtidaada golahaaga guurtida iyo wixi aada ka samaysaan